maanta oo kale ay taariikhdu ku beegan tahay 1 bisha May sanad kasta waxaa guud ahaan dunida laga xusaa maalinta shaqaalaha adduunka munaasabadan maanta lagu qabtay hoolka shaqaalaha dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ahaa mid isagu lagu xusaayay isla markaasina lagu dhiirigelinayay maalinta shaqaalaha adduunka waxana munaasabadan ka soo qayb galay masuuliyiin kala gadiisan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo ugu horeeyso wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada masuuliyiin ka socota ururada bulshada rayidka iyo waliba marti sharaf kale ugu horeyntiina waxaa halkaas ka hadlay masuuliyiin hadlay afka ururada bulshada rayidka saaba iyo qoraal saaba diyaar ku keen bana wasaaradda waxaan rajaynayaa inay ka caawin siiso oo aan jeexo oo ay leedahay dadka aan ka qabanayn hadal ku leeyahay dhalinyarada oo iskale oo la qabanayo laakiin waxaan rabaa waxaan doonayaa inaan shaqaalaha dhismaha oo runtu meelaha ay qaataan gunti iyo gabagabadii waxaa hadal ka soo afmeertay wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada iyadoona si qoto dheer u faahfaahisay xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha Soomaaliland ilaalinta xuquuqdu waxay isugu jirtaa dhowr siyaabo waxa weeye koob waxaanu ognahay in ay jiraan shaqaalaha rayidka ah heshiisyo laga saxeexo iyadoo lagaga faa'iidaysanayo amal ahaanta jirta oo la leeyahay xuquuq la'aan baa shaqada ku wareysa sibadani soo dhamaatay waxa halkaasii warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha raisleyaasha Soomaaliland isagoona wax laga xumaado ku tilmaamay hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland waxa maanta muuqatay waxa weyn labadii sano u dambeysay ururka raisleyaasha jamhuuriga Soomaaliland wuxuu ugu jiray waxa weyn sidii sara waxa weyn ugu qaadi lahaa wuxuu waxa weyn u siiyay waxa weyn tabarrada raisleyaasha todobaatan in ay waxa weyn xirfada raisleyaasha waxa weyn baray wuxuu qalabeeyay 120 raisleyo caasimada argagixiso waxa weyn hadii waxa weyn ku dhaxyaala waxa qaan naga siiyay banki waxa weyn daabshiil oo ku shubay 120 kun oo dollarka Mareykanka isagoo maanta aan u arkayno inuu yahay waxa weyn muwaadin kaliya ee qaan siiyay maanta raisleyaasha maanta waxaan filayaa aniga oo muslima oo ay shahaadinaya
إن عند النظافة إذا يوحوي أن يو أن نيت إذا من دبا إن يوحوي إن يجور كرين تكنولوجي وطن كأيان هاي أنا كحق أقول له إن يوحوي إن يوحوي ده البكرة كيس سومالي بريبان سيا الله حيره كيس سومالي بريبان يوحوي سيا مديد يوحوي الله حيره سيدا وكان سيدا أن كودين تذبح يوحوي لو قصوا قصة كي بريبان هاي سومالي أو كبا كشنين أيان يوحوي أيان كبا جري هرجع سوق سار الله أيان هرجع وق ساره وارما تاني كو تكنولوجي إن ما توسير أرما بشد يوحوي إيه يوحوي سايقول له وقول دراو سوي تي تمرد سومالي لين وحرير محمد كوسار تلفزيون كعالمي جايستار تي في هرجع